عمر بعدها. ورشدي آدميجيو وقبكي نولشانها. أسسكي دوني دايو أني غدو مربانها. ورشدي آدميجيو وقبكي نولشانها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وعن وناكسن داوذيال كسو دواد برنامج كمرو وتطبات كي بمرأة كداوتان أستان تي في برنامج كمرو وحان كاقه دلنا ومورا هوينكا يولي وهر مرادا كالدوان يدورك إكوليهين بلشدا أهلا بنو حان اسلسو ديارنا اسلمر كان اسلسو جيدنا نعيمة سودو وطعا إشو إن سيدا شكتي برنامج كو حدي رد سارة عرما هوينكا إن تطبات كان برنامج كمدو عن كفلان قينين أما واحد لينو حياه كالين تهوينكا يعافي ماتكا إن سيدا خروق وشيكنا يبا برامشكا مرول بموضوع مركز ميزكا سو سارنو قفك إهلكا وعن برامشكا كو مرتقادنا تدواد كان برامشكا حام مرتين نوغو تكتوريس أمين الشيخ حسن وأقاسمي كوحيقانك اسبتالكا هو يدي دلانكا يبنادر تكتوريس وكسودو برامشكا إن مداما ناقا أقبشيني إن برامشكا قيبكا نقطوة كاقب هذا أمة سنتهاي نعيمة إي عائشة وكله وهي برنامجك أدنى وفرح سنهاينا نقيبك النقضة برنامجك مروه أدي أد نعيمة سا إن كده واجد سوى مرتو علوس أيا نوفا دسو موضوع عنه وموضوع إن تنكي سوى كالن تهوين كي عافماتك إن كالن توضي يدور كودا إن هوين كي انتهانا نقلين دكتور إسو نعيمة مركو هوري بالورت أدي إنا دكتور إسو دادك أبرنو أوغشي كينو إن تاريخ ذي هاي وحبرشة ذي كدبنا موضوع قوذي أسيقلنو إن عائشة أهلا أمهات سنتهاي إن أنا مرعي قوات دور أمين الشيخ حسن een waxaan ku dhashay ku soo koray ku barbaaray magaalada Muqdisho een oo in aan wax ku soo bartay dugsi hoose ilaa iyo jaamheer jaamacad aan uga baxay een waxbarashadeedii heerka jaamacadeed ugu dambeeyay waxaan diyaariyay een cilmiga caafimaadka medicine and surgery kadibna waxaan diyaariyay master degree oo public health ah oo hadda dhawaan aan dhameeyay marka guud ahaan wax hadaan soo koobo يعني وحبرشي دي إيو لا مصر كايق وحبرشي إن وحبرشي عفمت سيفي عفمت وطاي دكتورة سوحاربنا إنها كهذا النسي قود إن هوينكا كالي نوعي كليهين عفماتك أما قود أهم با إن أمهات ستاة نعيمة إن رونهان تي هوينكا هوينكا بحي كليهين دور مهم أه عفماتك سببتو أه بلشادة مركلة كالقايبيو ورق يدمر يعرور لو كلا قيبيو دادك اوو نوغول او مر والبا يعني لا دهو واي جلعسيين وا دمر كي يعرور طبعا نقفك ماشي اوو نوغول يهي اساقا كوار هايو با هيدي سنة دريمي كرا كان دمقان كرا مركا دمر كا دور مهيم كوي ليهين عافيماتك او واهو يدي دلانك إدليسي مركا هادنا لوانهان ايو سندهان دمبابا دور كود و موقضة دو مركا دي أهان لهي دو قامين إيها دي أهان لهي ديك بحين لبضبا و انتو أغوبا دان هاتا استال كانيغا عن هاتا مامولكا هاي استال بنادر مامول كيسا أغاسيما هاي أغاسيم كوحيغيم كابوا دو مر و قبلو أديك بحيا شاك شاقينا يدي أهان لهي نغاتير إيو نيرسين إيو ومليسو هي نوحا أوبا دان و قبلو هل غاسو حاكا فهمي سا إن دور كا دو مركا عافيماتكا وأد أمور مهمة وياه. أدي أت. سيدا ود أبنها دكتورة سو. بلشدة قيب بدن أي وكلا بحذاء قيب والبو وح مهمة إن دمر كالن تود إيك قاتان. لكن دي بكجرو قيب بدن كالن تود مو موقتة. بس عفمات كسا كده واجس أد بكالن تود ها مش أوجو بدن حتى إن وح لقيا با وحجرت عنده قبل حتى مركي أنت وح برشيد كجران وقفل بوده والدك حتى وقف وصيده وحبانا إنا عفمات برتيد إنا نيرس النقطيد كالكالس النقطيد ها ها أنت بدن محاسب إن قبلها عفمات قبطان رن أهانتي ورن تا عائشة
والد كورت ويجعليهن قبله هذا إني كسوام وقضان عافي ماتك ومرك وحلا برانا أيوة أما دخترت نقطة أما نيرسين أما أمي لسه أي براتو والد ويقولي رجليان قبله هذا دبعا نوح سليه وشقة كوهبون دمرك أو يعني هذي أهان لهي وجه فرنان دبع سنان نحريس دم خشوا هذي أهان لهي لأنه عافي ماتك وحبه هي هاي بني هذا النمو يعني غفك إنه آد وقلبك العسية هاي نحريس وآد ونحريس بدينها مركا تاسع كريحة قبلها إني مر والب دورتان قيبتان عافي ماتك إني دياريان قدام غضان قدام غضان بالشدودة هذي وطاي إن مر أنت بدنو حالة عذو حالة ضعف ما ودن كان إس بدله وكجري صومري إن حكمت هيوين كأورك لديباتوين بدن إن صومرين إن حاجر أم لسوين هري أسو شقي ودن كحالة مرك وكجري كسو بحيم أنت بدن لوي خان أم لسدخمات يو جيل كهذا دم بقى عاف ما تكبرتي إشادون ككهستبل محا فرق يا أود حي أم لسوين كور رقمات كها يكو هذا جرا runti waa sa sheegtay in umulisa dhaqameed door weyn ka soo ciyaartay bulshadeena iyo badbaadadeeda ma la inkiri karo shaqada ay qabteen iyo hawsha ay bulshada ka dhaxayeen inkastoo ay jireen caqabado iyo qaladaad ka dhex jiray laakiin wax way qabteen laakiin hadda alxamdulillaah oo la helay maxaa la helay jaamacado badan la helay kaadirin badan oo caafimaad يعني waxay u muuqataa in bulshadeena mar walba wacyigeedu u sareeyo oo loo guuro oo hooyo walba ay ku tala gasho inay hesho qualified midwife ama omolisa xirfad leh yani ka dhaliso hooyadii oo ay hesho hooyo walba xaq u leedahay maadaama hada ay bateen fildigii waxbarashada ee gabdhihii ku jiray waxbarashada awlka hore gabdhaheena oo waxbarta aad u yaraayeen marka taasa waxa riixaysay in loo baahdo in hooyadii ay aado omolisa dhaqameed isbitaaladana way iska koobnaayeen iyo adeeg bixinta caafimaadka aad ay u gaabneyd maadaama wadanku uu soo maray burbur dheer oo dhowr sanoo sano ah marka hadda alxamdulillaah waa laga sii gudbayaa laakiin wali way jirtaa oo ma dhahayno way baabaday oo goboladii iyo xataa magaalada Muqdisho dad qayb ka mid ah dadaa wali ku tiirsan umulisa dhaqameedka laakiin inta badan wacyiga iyo fahamka bulshada aad kor u socdaa oo waxay fahmayaan in hooyadu u baahan tahay umulisa xirfadaysan umulisadaas hadii ay wax ka qaban weysan ay u soo gudbiso dhaqtar iyo qofkii ka sii sareeyay ee hooyadaas xalin lahaa oo xaaladeeda lala socdo si loo kala badbaadiyo ayadii dhalaankii ay watay su'aal aan qabto malayna laakiin hadda su'aal shan kale waxaa marmar waxaa tiri in oo wacyiga bulshada uu kordhayo dhanka caafimaadka laakiin haddana mar walba sida la rabay ha ma aha waxaa jiro xaalado oo laga gaari kare laakiin wacyi darro darteed dadka ha halis ay ku galeen weliba dhanka maadaama isbitaalka hooyadii dhalaanka banaadir uu yahay xaaladaha ugu adag ee idin soo mara oo isdhaadin waxbaa laga qaban kara haddii dadku wacyigooda sareeyo maxaa ka mid ahaa wallaahi xaaladuhu waa badan yihiin oo midba mid kale ka daran tahay oo caqabadahaas jiro waxaa keeni karo inta badan hooyooyinkii mararka qaar ayagu xataa wacyi leh xoogaa bulshadeena qayb badan oo ka mid ah dhaqaale ahaan waa iska hooseeyaan oo adeegii meeshii ay kasoo doonan lahaayeen waxaa laga yaabaa transport inuu dhib ku noqdo oo ba aadistii isbitaalka ama xaruntii caafimaadka tagisteediiba ay dhib ku noqoto waayo bulshadeena inta badan waxayba la daalaa dhacayaan quudka iyo alyoomka inay raadiyaan marka dadkaasoo kale waxaa soo wajihi karo dib u dhac adeegii ay u baahnaayeen inay hooyada ka daahdo oo aysan xilli hore helin markaasna ay ku imaado complication ama halis ay u gasho xilliga ay dhalayso xilliga ay uurka leedahay markay dhasho ka bacdi waxyaabaha ugu daran oo aan wajahno waxaa ka mid ah hooyooyinka xilliga ay uurka leeyihiin haddaynan tagin xarun caafimaad inay markay isku aragto calaamada waxaa jira danger signs la dhaho oo halis ah hooyada hadday uur leedahay oo kale hadday lugaheeda bararsan yihiin hadii dhiiggeedu uu kacsan yahay hadii sokorteedu ay kacsan tahay ay sokor qabtay ama xilliga uurka ay sokor ku dhacday waxyaabahaasoo dhan haddaysan awal hore ka warhayn inay qabto ama xaaladaas ay la nooshahay xilligii dhalmada la gaaro in ay hooyadii dhiigbax camal ay yeelato in bareeshirkeed inta sii bato koma ay gasho ay halis gasho wax loo yaqaan eclampsia iyo hypereclampsia soomaalidana kalaamisa ay u yaqaanaan waa wax yaroo laga hortegi karay oo hooyada yani lifestylekeeda ama qaabkay u nooshahay inta la soxo cusbada inay iska yarayso exercise inay yeelato ama physically active inay ahaato
inay maxaa lahay bararkii waxna day isku aragtay xarunta hore oo ugu imaado wax laga hortagi karay oo hadana hooyadii gelinayay xaalad adag mararka qaar kooma waqti dheer ay u galeyso mararka qaar kaliyeed ay dib u gaarayaan wadnaheedu dib u gaarayo hooyoyin qaarna ay u dhintaan inta badan xaaladaha ugu badan oo hooyoyinka noogu imaadaan oo aan la kulanno waxa ugu badan xaaladaas oo kalaamisada ay Soomaalidu u yaqaanaan anemiyada ayadu waaba aaday waxay u tahay common u tahay oo caan u tahay haddii hooyadu uur leedahay haddii salaheenba inta badan hooyoyinka Soomaalida markii la baaro HPV-gooda aad u hooseeya waxaana keenayo cuntooyinkii iyo qaabkii loogu faa'iideysan lahaa aysan aad u fahamsanayn mararka qaar ay cuntadii helaynin oo abaar dhici karto oo dadka gobolada iyo tuulooyinka joogo marka waxa kaloo soo saddexay dhig bax hooyoyinkii oo xilli dhig bax ay ku imaadaan ama iyadoo soo dhashay ama iyadoo wali dhalin ka hor dhig bax ay la kulanto waxyaabahaas oo la isku soo duubay waxay uga hortagi lahayd ama hooyada uga baaqsan lahayd haday ku xirnaan lahayd xarun caafimaad ama adeeg caafimaad ay heli lahayd ama ugu yaraan haday heli lahayd dad bulshada ka mid ah oo inta buxo hooyada ugu tago guryaheeda oo soo wacyigelin oo bulshadeena ka mid ah oo loo yaqaan community health workers nasiib wanaag way leedahay wasaaradda caafimaadka oo meelo badan waa la wacyigeliyaa laakiin weli yani ma dhameystirna oo dadaalku wuu socdaa wacyigelintaas hadda meesha aan kasii qaadno dabcan haddii aan ugu sii faa'iideysano fursadan maadaama maanta doctoresse barnaamijka marti ku tahay gabdho badan iyo hooyooyin badan ayna daawanayaan gabdhaha sidoodaba ama hooyo ahaata ama iyo ahaan kulli xanuuno badan wuu la soo darsaa si xanuunahaasi uga hortagto ama ula noolaan karto haddii xataa ay qabto maxaa ku wacyigelin lahayd maxaa u tallaabooyin aad siin lahayd oo waajib ku ah inay sameyso hooyooyinka dhammaan waxaa ku wacyigelin lahaa hadday gabar tahay iyo hadday guursataba hooyada waxaa lahaa gabadha haddayba gasho xilliga dhalmada 15 sano ilaa 49 sano waxaa loo yaqaanaa childbearing age xilliga ay uur qaadi karto oo ay wax dhali karto inay mar walba xaaladeeda ka warhayso ha ahaata marwa la qabo ha ahaata gabar aan weli la guursan inay xaalkeeda mar walba ka warhayso cunooyinka ay cunaysa ay ka warhayso waxaa jira waxa loo supplementis oo soomaalideena inta badan aanan cuntadooda ku jirin sida vitaminiska oo kale oo yacni waxaa laga yaabaa more common waxaanu abaasi baris in la cuno iyo hilib la baxo laakiin jirka nusqaan inuu dareemayo oo hadhow hooyadaas hadday guursato xataa wax soo saarkeedii jirkeedii iyo mashiinada jirkeeda sida u shaqeynaya hormoniskeeda sida u shaqeynayeen ay wax ka dhimanaadaan marka hadday gabar tahay hadday marwo la qabo tahayba waxaan kuula talinayaa gabdhaha guud ahaan inay mar walba dhaqtar leedahay ama isbitaal ay ku xiran tahay haddayba awoodo ay tagto xarunta ugu dhow haday tagto MCH-ka ugu dhow isbitaal Banaadir oo kale hadda wax oo qarash ah ma ka qaado bulshada oo si free ugu shaqeeya hooyada iyo dhallaanka inay hooyada timaado ku xirnaato haddayba uur leedahayna uguma sii jirto ay dhahdo xaaladeeda inaan ogaadaan rabaa maaha keliya inay hooyada markay xanuunsato ay sugto ayadoon xanuunsan xataa inay imaado isbitaalkii ay dhahdo ama uura leeyahay ama waan guursaday check inaan rabaa in la ogaado HPV-geyga la ogaado guud ahaan dhiiggeyga la baaro computer la saaro lala socdo xaaladeeda waxyaaba qaar waxaa jiray maxay ahayd la socoshada isbitaalka ahmiyadda ay leedahay waxaa arkaysaa hooyooyin qaar magaalada dhinaca uga nool oo haddana kuleh 7 cunug 8 cunug ayaa iga saqiiray oo iga dhintay oo soo duugay yacni isbitaal ma tegi jirin gurigan ku dhalnay inay waxay ahayd hal ama labo hadduu ka dhinto inay dhahdo alleyle waxbaa jiro ee hala soo ogaado oo isbitaalka imaado markaas ay noo imaaneysaa waxaa laga yaabaa wax yaroo sahlan dhiiggeeda iyo dhiiggeysaygeeda oo kala duwan darteed oo balas iyo minus kala ah darteed inay ilmo badan uga dhimanayeen waxyaaba saasoo kala simbal ah marka hadday tagto ilaahay wuxuu dhahay fasalu ahla dhikri dadka cilmigan bartay haddii ula laaban lahayd oo dhaqaatiir iyo umulisa iyo nursing ah inay wax badan ka badbaadi lahayd sidoo kale waxyaabaha oo kula talinayo gabdhaha guud ahaan waxaa ka mid ah inuu ma ahan cirbada bahasha la dhaho tetanada oo kale bulshadeena waxay ka aaminaan waxyaaba khuraafaad inay dhalmada ka hor istaageyso inay cudur ku rideyso gabadha iyadoon xataa la guursan oo xilliga aan sheegnay 15 jir ilaa 49 u dhexeysay qaadan kartaa waxayna ka badbaadinaysaa iyadana way badbaaday u tahay cunuga ay dhali doontana badbaaday u yahay annaga mar walba isbitaal Banaadir ahaan waa la kulannaa ilmo oo na hooyadooda horey usoo qaadan cirbadaas oo ku dhalanayo neonatal tetanus wax la dhahayo cunugiyo markuu dhasho tetana qabo
يعني waa xaalad aad u adag inta badan weega ugu horeey ilmaha ay ku dhintaan oo caqabado badan ay soo wajahayso oo yadin ay walwalayso marka waxyaabo badan oo bulshadeena hadda ka dhex jiro cudurada laba loo kala qaybiya oo hadda na haysto kuwana talaala looga hortaga kuwana lifestyle jinjiga iyo qofka sidoo u nool yahay inuu iska saxo waxyaabaha ugu badan marka hooyadii dhalaanka u dhimanayeen Soomaaliya kuwaasa ugu taran guud ahaan dhalaanka kale waxyaabaha haysto oo caqabadaha ugu badan anaga aan wajahayna isbitaal Banaadir ahaan waxa kamid ah guud ahaan bulshada Soomaaliyeed nafaqo darrada caruurta haysto yaani hadaan taa awl hore ka soo hadalnay dhibaatooyinka hooyada dhalaankana waxa ugu badan waa nafaqo darrada waxa arkaysa cunug lix bil ka yar oo nafaqo darro ah ilmaha ugu badan waxa waa horta 5 sano wixii ka yar waa aad nafaqo darrada waa nambarkii loogu talagalay isbitaalka inuu qabto waxa arkaysa nambar ka badan inay iimaanayaan oo nafaqo darro ah taasna waxa keenaysa wali hooyadii wacyigeeda oo hooseeyo haddii hooyada fahamsanaan lahayd qaabka ilmaha loo kala koriyo qaabka loo quudiyo naas nuujinta baraxa tiran sida ay tahay waxa soo dhan way ka hortagi lahayd oo ayada ku filnaan lahayd marka guud ahaan bulshada iyo hooyooyinka waxa ku wacyigelinaya inay kor u qaadaan wacyigooda caafimaadka inay kor u qaadaan waa tahay waa maasantahay waxaan rajaynayaa wax badan inay ka faa'iideen hooyooyinka ku xiran barnaamijka isla markaana la socday waxaan rabaa dib inaa u laabto dhanka iyo dhimashada hooyada uurka leh ama xaalado badan ama umusha ha noqoto ama uurka markay leedahay wadamo badan oo dunida ka mid ah qaar waxay u dabaaldegaan in 25 sano ama 10 sano hooyo uur leh aysan wadankooda ku dhimanayn anaga soomaali ahaan xamar ahaan xitaa markaa usoo laabano maadaama isbitaalkiinu uu yahay isbitaal dowladda ah loona baahan yahay wax badan inaa xisaabisaan misku daydeen inaa sameysaan xisaab ah in hooyooyinka sanadkii ama bilihii ama lixda bilood hooyooyinka u dhinta xaaladahaas oo kale inay wax iska bedeleen ama inay jiraanbo waa mahadsan tahay Naciima laba u kala qaadeena guud ahaan wadanka markii laga hadlayo dhimashada hooyada aad ay u badan tahay waxa la dhahaa hadda surveyga u dambeeyay oo la sameeyey 2020-ka wuxuu sheegayaa SHDS in 100% oo hooyo ay ka dhimanayso 692 hooyo inay dhimanayaan sababo kala duwan ay u dhimanayaan inta badan waa sabab la xiriirta uurka ay u dhimanayaan markaan usoo daadago isbitaal Banaadir ahaan annaga run ahaantii aad waxaan uga taxadarnaa hooyo noo timid oo adeeg soo doonatay inaysan yacni heer dhimasho ah aysan gaarin oo intii aan dadaali karno way dhaceysaa inay hooyada dhimato laakiin intii aan dadaali karno oo hooyadaas u adeegay u baahan tahay si emergency ah loo siiyo loo dadaalo dhakhaatiirta iyo qayb adeegyasha caafimaadka oo qaybta hooyada ka shaqeynayana waa dad mar walba heegan ku jiro oo diyaarsan xaalad walba oo imaato oo hooyo ku saabsan marka run ahaantii annaga bil ahaan haddii la fiiriyo hooyooyinka isbitaalka ku dhimanaya hal ama laba kama badna marka isbitaal Banaadir ahaan la dhaho oo ayagaasna inta badan waxaa riixay oo keenayo bishii haa reportka marka la fiiriyo ayagana waxaa keenayo hooyooyin gobol fog ka yimid oo soo dhiig baxay oo dhibaato badan la soo kulmay oo isbitaalka waxaa la keenayaa last stage iyadoo ah oo wax loo qaban karaba ay aad u yartahay marka markaasoo kale yacni isbitaalku waa referral oo isbitaalada gobolada ku yaal dhanaa waxay u soo diraan isbitaal Banaadir marka waa referral hospital marka way dhacdaa hooyooyinka inay dhintaan laakiin intii aan ka dadaali karno oo ka baaqsan karno hooyadaas inay sadhiman 10 sano kor ama 5 sano ka horse ahayd xaaladda umul raaci loo hooyaha farqi weyn u dhaxeeyo laakiin wili sidaa sheegtay 2020 maadaama daraasadaas la sameeyay wili aad u badan tahay wili aad u badan tahay daraasadaasna guud ahaan dalka laga sameeyay maadaama isbitaalada gobolada dadka idin soo diraan isku dayda inanka inaa wacyigelin ama fiidiyoyaal intaa duubtaan isbitaaladaas loo diro oo dadka magaalada la dhaho haddii xaaladda ay adkaato intaas adkaaninba inaan soo wareejisaan bukaanka si fiican oo maadaama tahay Naciima way jirtaa horta isbitaalada gobolada ku yaalo iyo degmooyinka dalka waxaa nagala dhexay xiriir fiican oo wada shaqeyn ah maadaama marjici loo soo laabanay hooyo dhalaan anaga aan nahay ugu weynahay inuu la fududeeyo dhibaatooyinka hooyooyinka ay la kulmayaan hadday ahaan lahayd inaan u tababarno shaqaale caafimaad oo khibrad ku filan ama aqoon ku filan leh oo ay si ugu shaqeeyaan iyo hadday ahaan lahayd inaan maxay ahayd seminaris aan ugu qabano isbitaalka gudihiisa anaga aan mararka qaar yacni u dirno wax macluumaad muhiim u ah
iyo isbitaalka hooyooyinka imaanaya ee sugaya adeega caafimaadka inaan u shidno shaashada waaweyn oo wacyigelin ah oo af Soomaali ah si ugu yaraan hooyada intay dhakhtarka sugeyso aqoonteeda caafimaadka ku aadan oo kor u kaco iyadana u gudbiso hooyooyinka isbitaalka barabiyo hooyooyinka kale oo saaxiibadeed oo guriyihii jooga ee uu sheekeyso maanta waxa saa soo maqlay arintaas ah hooyooyinka dadba way sheekeystaan macluumaadkan way wada share kareyaan marka dadaalkeena waa aad u sareeya oo dhankaas ah aad aad doktores madama ka dhawaajisay isbitaalka baraadir hooyadii dhalaanka waxa uu yahay marjac ugu weyn hadda loo soo laabto qaybtan hooyadii dhalaanka ah isleedihiin awood oo weyn isbitaalka hadda waa casriyeysan yahay oo xaalad walba madama xaalad walba adag idinkani la soo wareejiyo isbitaalada kale ama gobolada ahaataba kusoo adkaato waxba idinka dhiman u tabeysaan weli in isbitaalka si casriyeeyo runtii ha Aisha waxa waay mar walba anaga waxa la janqaadeynaa casriga markaas jiro iyo standardka isbitaalada hooyada dhallaanka ay ku shaqeeyaan horta mar walba intii sano ee wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku haysay isbitaal Banaadir horumaro ballaaran uu sameeyay sanadba sanadka ka dambeeya wax qabadkeena iyo yani achievement isbitaalka gaarayna waa soo bandhigeynaa bulshada soo bandhigeynaa si aan u tusno adeega aan hayno iyo waxqabadka hooyada iyo dhallaanka aan u heyno sanadkan 2023 oo hadda bilowga ahna qorshooyin badan oo wali isbitaalka lagu sii horumarinayo ayaan wadnaa wax badanna waa noo soo hagaageen oo anagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka aad iyo aad hadda ka soo laabano gudaha waxa maanta dhanka sheekeynayno gudaha iyo hooyada iyo dhallaanka shaqada caafimaadka guud ahaan kala fiiri waa shaqooyinka ugu adag si fiican oo dadka ay qabtaan oo walwalkeeda stresskeeda istaageeda daalkeeda wadato ka waran shaqadaasi ka gabdha ahaan sa idin saameysa walaahi horta shaqada markaad jeceshahay oo aad dareemaysid inuu macnaha anaga camalkeena waxaa ku tilmaamnaa waxaan ahnaa waa camal shaqo iyo cibaado isugu jira ah sababtoo ah qof yacni xanuunsan oo moral ahaan yacni niyad yabsan ama xanuun uu hayo ama xaaladiisa isleeyahay xagee ku dambeyn doontaa haddaan u shaqeyno oo yacni niyadiisa farxad gelino mar walba annaga taasa nasii dhiirigelinayso runtii dadaa ma dareenno daal ma ku dareenno ma ku caajisno ma ka niyad jabno mararka qaar waxaa laga yaabaa shaqaalaha caafimaadka isbitaalada ka shaqeynaya gaar ahaan isbitaal Banaadir inay ku jiraan shifti 24 saac ah aysanna dareemin yacni xaaladda iyo daalka iyo waxaas aysan dareemin mararka qaar haddii wadooyinka xirma waddanka waa iska taqaana xaaladihiis waa iska adag yihiin shaqaalihii isku soo gala gudbi lahaa ayaa laga yaabaa inuu wadada ku xirmado shaqaalihii markaas shaqada ku jira waxaa laga yaabaa inay 48 saacadood shaqada sii wadaan wax daalna aysan ku dareemin aysan ka caajisin yacni waxaa keenayso farxadda ka muuqanayso bukaanka markii loo shaqeeyo wejigiisa ka bacdi aad dhiirigelin nooga dhigayso daalka dhalkaas ku baabaaya aad iyo aad barnaamijka waxa umaleynaa weli waa ku dheeraanay annaga laftarkeena weli waxaa rabnaa xog badan oo ku saabsan dhinacaasi caafimaadkiina ku ogaano aad iyo aad xan waxaa jirto inta badan suuqna ugu jirto agaasimo naciiman way joogtaa agaasimayaal badan meesha way fadhiyaan oo gabdhaha ah in gabdhaha dhanka maamulka ay ku fiicneed maadaama agaasimo tahay oo weliba xarun aada u weyn agaasimo ku-xigeenta agaasimihiika koowaadna gabar tahay bal xantaas gabar si ugu jawaabaysa runtii xantaas waa beeninaya yani boqolkiiba boqol sababtoo ah gabdhaha markii la tilmaamayo awoodda ilaahay uu siiyey oo rabbaaniga ah waxaa la horta multiple taskiga lagu tilmaamay shaqooyin badan ay hal mar qaban karaan yacni ragga waxyaabahaas uga fiicanaha inta badan waana awood rabbaani oo ilaahay dumarka uu siiyey dhanka daacadnimada iyo commitmentiga iyo dadaalka haddii la dhahna dumarka aad ay ugu fiican yihiin oo waxaa daliil u ah shaqooyinka ay qabteen miraha kasoo baxay iyo bulshada sida isugu halayn karto ku aamini karta shaqooyin waaweyn inay u dhiibaan by the way maadaama aad dumarka iyo maamulka aad i weydiisay adda aniga agaasimaha iga sarreysa agaasimo fartuun waa dumar aniga waxaana magacaawday wasiiraddii hore caafimaadka wasiir Fawziya oo iyadana dumar ahayd run ahaantii yacni anaga markii aan guud ahaan fiirin waxaan badhahnaa qaybta caafimaadka dumarha loo wada dhiibo kasoo bilow wasiir ilaa iyo meesha ugu hooseysa wasaaradda ha yacni dalka oo dhan health sectorka oo dhan maadaama dumarka commitmentiga dadaalka daacadnimada damqashada naxariista ay ku fiican yihiin
runtiina dumarka waxyaabaha aan ku amaanayo oo anagana isku amaanayna waxa ka mid ah wixii loo dhiibo oo bulshada loogu dhiibo in la arkayo resultigeeda iyo meeshii ku dambeysay yani waana transparency shaqadooda yani daahfurnaan inay dumarku ku shaqeeyaan marka hadii mar qofka hoggaamiyaha ah uu si daahfurnaan u shaqeynayo oo dumarka si daahfurnaan u shaqeynayaan waxaan qabaa mar walba إلا يعني ما لها وصريبة إن دمر لو آمنوا كل سوني بدلنا وكقبع ورجينا إنا هيركس هيرك من بقارنو لكن حنتاس وحباكو جروك لي حنتاس ألي هو بينا أنا آمنة أهل لكن سمني هو صلاة ولنا حنتاس كورا سيدو كلا وكورا عصانا هاي سيشيك تواي قبدها يميلش أسكو ميت مهان قبدها شقوين بدلنا أسكو قابن كرتا هدانا شقادي لو ديبتو يعني وحي كدريمي إن شقادان إني كسو بحضو هدي كميرا داليسو يعني هدي علاس قبصدان حتى وعديار قطهاي إن رسالتي مرك أودم بس أساسا أتكسي جاي ولا أتكسي جاي وحول بوكور إما هذا وحول بوكور مر هذا وحنوم فوشي وحصلنا وأتكسي مر هذا وحصوص أتكسي وح وما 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 باقنا يعني أديات قبل هذا أصل سوق جرنا عايشة يو حرب ناس وأش أودم بينا تطور سامينا ودينا أيهات إن قبل هذا جودهان هاوين كشقي عافماتك اي هويوين كاور كله ان دمان waxa u soo jeedin lahayd ama aku aan lahayd talooyin guud ah ee guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya caafimaadka ee health sectorka ee waa bogaadinaya marka koowaad shaqo adag ay hayaan ee bulshada door muhiim ah ka qaateen soo kicinteeda dib u dhiskeeda fahamka yani bulshada ay leedahay een waa kood hor ku bagaadinaya marka labaadna waxaan leeyahay halkaas ka sii wada dadaalka iyo bulshada adeega u haysaan ee runtii idinku shaqooyin badan idin yaalaan oo hooyo ah oo marwo ah oo guri idin sugaayo caruur idin sugeysa hadana waxaad ku dadaasheen inaad bulshada kaalin ka qaadataan marka waxaan leeyahay fariin halkaa waxa u marnaa inay halkaas ka sii wadaan si laba laaban dadaalkooda mar walbana ay la imaadaan hal abuur halka pointi oo gabdhaha aan ku dhiirigelinay waxa waaye hal abuur inay la imaadaan mar walba oo shaqada ay sidii sanadka hore ahayd aysan ahaan oo hal abuur uu qofka la imaado isbeddel uu sameeyo wax cusub oo adduunka la jaanqaadayo yacni bulshadana faa'iido u leh inay mar walba ay gabdhaha la imaadaan waana dhiirigelinayaa guud ahaantood qayb walba ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale idinkan waa idin dhiirigelinayaa gabdhaheena ku jira media iyo saxaafadda door muhiim ah yaraysan idinkana kuma santahay ee doktoresa aamino sidoo kale anagana dhamaan gabdhaha ka shaqeeyo ee caafimaadka iyo baahda caafimaadka dhamaan kulligood waa ee bogaadineena waa dhiirigelineena waxaan leenaan aad u mahadsanayeen shaqada ay hayaan aad u mahadsantahay ee nacim xuso garna gabadhii xalqadeena maanta ee martiin ugu ahayd doktoresa aamino ee kaalinta haweenka iyo caafimaadka intaas ayaan jecelnahay inaan ku soo afmeerno intaan ku kulmayno todobaadka soo socda waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo أساس كي دوني دايو أني غدو مربانها ورشدي آذي ميجيو وغوب كي نولا شانها أساس كي دوني دايو أني غدو مربانها ورشدي آذي ميجيو وذوب كي نولا شانها